عرفك بان إذن كغني مذا عابد باقوي من نبض با مقالدي إلهي اللي هو عابد هاي عابد باقوي من نبض با شعب كي دول النبض عيسايا وعابد باقوي من نبض با مرتع الاسبان سدايا عابد باقوي من نبض با dhulkii geela cascasaaya oo caabud waaqay ma nabad ba dhulkii gabdhaha cascasaaya oo caabud waaqay ma nabad ba caabud waaq maaniga ka dhigay cadanta loo dhoofo waxaan leeyahay geel soo darmaday caabud waaq weelka ii daradhe ayuu yidhi abwaanyayam marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed ee reer caabud waaq sida sharaftooda aad noo soo dhowayseen madax iyo shacabba waxaan leeyahay haddii qof soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dawladnimada soomaaliyeed ay hana qaaday tusaalihii maanta ayaa hortiina taagan yahay haddaad walwal ka qabteen inay soomaaliya hore u dhaqaaqday kaalay caabud waaq soo daawada haddii aad rajaba xumo qabteen eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee caabud waaq iyo jacaylka ay dawladnimada u qabaan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo intaas ka sokow waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda inaan idinla dhisno galmudug nabad ah inaan idinla dhisno galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey inaan idinla dhisno galmudug wada jirta oo mid ah inaan idinla dhisno galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn iyo inaan idinla dhisno galmudug xiriir wanaagsan la leh dawladda federaalka reer caabud waaq waxaa lagu yaqaanaa dawlad jacaylka waxaa lagu yaqaanaa dawladnimada waxaa lagu yaqaanaa dulqaadka waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka intaasoo la isku daray waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in galmudug aasaas fiican loo jeexo horena loo wado waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dawladnimada galmudug reer caabud waaq ay hormuudka u noqoto diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan diyaar ma u tihiin inaad noqotaan dowrkii dawlad goboleedka galmudug hormuudka ka noqon lahaa waxaan rabaa in odayaasha gabdhaha reer caabud waaq dhallinyarada siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walbo aan soo marnay waxay aqbaleen sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer galmudug
in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay in dadka reer galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda dowladda federaalkuna ay garab istaagto laakiin reer caabudwaaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiinna ka caddeeyo dowladda soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeen ay ku samaysay oo dunidu aqbashay in amnigeeda ay dib u habeen ku samaysay in siyaasadda ay dib u habeen ku samaysay in danta soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin si horumarkaas loo xoojiyo waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan dowlad goboleedyada la hirgeliyo waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida u baahan in maamul dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan galmudug loogu adeego laga dhiso waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer galmudug ama cadaado joog ama caabudwaaq joog ama dhuusamareeb joog ama gaalkacyo joog ama xamar joog haddii aad reer galmudug tahay inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa ugu dambayntii waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo farriintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda galmudug xor ah oo waarta waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer caabudwaaq inay geliyaan waxaan halkan rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna xildhibaan faarax cabdi xasan xildhibaan nadiifo wasiir hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku madelo dowladda federaalka si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan xildhibaan faarax xildhibaan nadiifo iyo wasiirkiinna wasiir hilaal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa galmudug waxaan leeyahay reer caabudwaaqow allah idin xifdiyo soomaaliya allah xifdiyo khilaafka galmudug allah dhammeeyo soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan afrika iyo dunida waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer galmudug iyo dhammaan soomaaliya soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato reer caabudwaaq ha noolaadeena waa mahadsantiin